تفندير نا وراي اوتري سي تفنتوف كبا بخو ويي معناها ما مادر دبيسا ادوكا كلا هدا غبدها تشغودا وا لوو ميل مرا دو مركا ايو غبدها وا كفي عرقا تاكا غدبا دنتا ان كلا وا خوي سوماليا دو سيفل وا ودا غشاي ما ايدان هيلين عقال انتي سكين كانت ميليدي جايسا اس سي هداتين وي قولنا waxa iska hadirsay hargeysa qolana garowe aniga oo aaminsan steel ragii sida yeelay rag badan oo kamida qolana iray waqooyi iyo door ku xidantahay qolana budlan ku xidantahay Soomaalidu waxay dhahdaa xoolaha ragga waa lagu dhibaadiyaa laakiin haajadaada lagu ma dhibaadiyo ninka ragga walaalaba had inaad tiin ka soo qaad waxaad afgaran kartaan oo language aad ku wada hadashaan aad isku fahmi kartaan xiniyahaaga iyo raganimadaada marka aad barnaanka dhigato laakiin walaal kaaraha ahaade miskiin baa miska la fuulo ilaah uba doqoreysa hadii aadan adigu walaalka u tabcan macnaheedu ma aha inaad dad isku dirahayo laakiin xaqiiqdu waxa weeye hadalku waa runka maraystay bullaa waa niman harti ah حنقلها يا بلان يا سومالي لا بلان يا اس اس سي يدورنا واي دمبين دورا بلان واني من هرتيا تد بيدين حيان مالمي دقال كرو بلان من هيي وحان كهان لي اون ان بدان كهان لي نقرتا يا ان اي كود دمبين دون تر نقرت بلان ان اي كود دمبين دون تر اس اس سي تد بدان او ايدن كم مذا مكس بدان قرال بدان او ديسو قريسين هدو ويركور قريسين وحاد الهي دان harti baan u nahay maxaa ka galay absamaatay anuu nin absamaanahay ogaadeen dhakasiya yes waanahay laakiin ogaada wallahi oo billahi oo tullahi raran ugu khaayinahayn inaan xaasidnimo aqoonin walaalkayna waxa aan isdhaaray fulinayaa waxaana aaminsanahay arintaasu inay dadnimo tahay arintiina markaan ka hadlayo macnaheedu ma aha إن الله يجوا هاي سلاين، لكن وشدنا إذا وحويه لبدي نبينا دولتها مرة، وكي ميت قد أقود هينا إلى نور كده، قد كسل وقود هينا نهار وواجه بسارة، أما يقول نفسا أما يقول تعالوا، I don't care، كسل قدم. waxaa la yiri waxa ay ma doonan inaan ka talino waxa markaa jooga kama taliyo waxaan idin idhi budlaan dagaalkan daacad kama aha waynu na isloogeyn waxaan ogahay siro badan oo aan haya inaan bannaanka soo dhigan rabaa xabadda oo dhacaysa oo rasaastu gooday deni inuu ku gorgortama hayay 17 xil dhibaan hala ii siixaariga inay codayaan hadda ogow waxaa loo dagaalamahayaa maamul la yidhaahdo ssc baa loo dagaalamahayaa ogow waxaan ogahay faroole inuu waxaad ogeydeen la taagnaa adigu waxaad doontaa amin dhallinyarada iyo dadka makasta ah ee reer budland fikirka ayaa misan yihiin iyo nimanka liidarka isaga dhigahaya siyaasiyiinta isaga dhigaya waxay kala aaminsan yihiin waa different soomaalidu waxay dhahdaa xaasid laa yaaflax dani iyo aranjan kulligood isku soo day kuwii soo qabtay xukunka iyo kuwii hadda jooga nin siyaasi ah oo reer budlaana they don't accept maamul khaatimo la yidhaahdo they don't accept dhulbahanta inuu dhexdooda inuu hoosado ka baxo because what they believe waxay aaminsan yihiin waxay aaminsan yihiin dhulbahanta inuu askar u ahaado dhulbahanta balaqa in loo tuuro laakiin wiil walaalkooda oo maamula oo garab istaaga inuu noqdo ma rabaan meesha maanta ay taagan tahay iyo dagaalka 3,000 oo wiil 3,000 oo wiil dagaalka ay u dhibatay ee disability-ga u noqday curyaamada ay u yihiin ay u dhalayeen saako fadhiga 700 ee wiilna ay u dhibatay dagaalka budlaan inay daacad ka ahayn harti oo dhan marka la isku daro 700 ee qof ee dhibatay 700 baa dhulbaya harti ah waxaad garanaysaa cidda dagaalamaysay
cidda nafta hurtay, cidda dhimashada ku talagashay, cidda u dagaalamaysa mabda inay yihiin dhulbaante. Arwa hadalka kama siraysto, kama leexdo. Harti harti iyo waxa la sheegaya iska ilow. Eyar baa laydinku darsaday, inta laydinku darsadayna dambe ahayd waana tan maanta muuqata. Barta aad taagan tihiin 700 ee wiil ay dhinteen, 3,000 ee qof ay disabiile tiga noqdeenna, qaybta ugu weyn Puntland baa lahayd oo Somaliland iyo Puntland baa laydin qaybiyey. Intaa horta haydin gasho. Wallaahi wa billaahi naftaada inaad runta u sheegto waa very important. Laba cadowbaad u dhaxaysaan, laba cadowbaad u dhaxaysaan. Adugu harti baan isku nahay iyo isku qolaan nahay yadhe. Wallaahi waa billaahi waa tollaahi Puntland iyo Somaliland oo ii doora inayna idin kala sukaynin. Waa garashadayda, bir kuma aana goynin xaajada iyada. Akhrigaygu waxa uu itusaayo wey. Okay, waqtigii hore ee laydin qaybsanaya tikre qaybta heshiisna way ku ahaayeen. Hadda aan wada joognana Muuse Biixi iyo kuwa maamulka u ah taleefanka isugu jiraan maanta. Dhegeysta, waxaan ogahay 3 milyan faroola inuu soo qaatay oo joogo oo layidhi soo baabi iyo soo tirtir maamulka. Waxaan ogahay Xasan Sheekh Ingiriisku intuu u tegay in la yidhi maamulka waa inaad Soomaaliland gacantiisa soo geliso. Arrintaasaana loo soo diray tuuggii aad futadiisa moodaysay hal 7 dhal ah oo duq ah oo sabiisheed aad afkiisa moodaysay ee faroola ahaa. Dhegeysta, waxaan ogahay Ingiriisku iyo Doorland inuu soo maray oo yidhaahdeen gacantanada maamulka soo geli. Waxaan ogahay Dani inuu u yimid kii Ingiriiska ahaa Ingiriis tuug tuug dhalay oo ina gubeed ah oo xaasidka Soomaali ku dhex jiray wey. Ogaaday isagaa qaybiyey Soomaali, isagaa 5 qaybiyey heerkan, isagaa dhigay raafkii laydin raafahayay iyo dilkii laydin dilahayay inaa Ingiriis baa lahaa dhaqaalahana ku bixinaya. Sababta uu hadda u raadinayna waxa weye ceelka hololka ahaa ee $100 ay Doorland kaga qaatay ceelkii inuu gacantiisa soo galo weye. Waxaan ogahay faroole inta lasoo wacay Dani in la yidhi waa kula shaqaynaynaa doorashadeeda, waa inaad gacanta Doorland ku celiso oo qaatubo. Ragannimo iyo xiniyihiinna iyo sida aad gemka u ciyaartaan bay ku xidhanta. Waxaan ogahay kuwo xunxun oo idinka idin ka mid a oo dhulbaanto sheegan haya oo qaar uu Puntland ka mid yahay oo qaar uu dowladda federaalka yahay oo qaar Doorland uu haqaltaagahaya inay idinku dhex jiraan. Taas waa qodob cadowgiinu waa badan yahay. Cali Khalif, allaha u naxariista Cali Khalif Galayn baa waxaan ka hayaa Doorland goma baqahayo oo waa iska celinaynaa dhulbahanta haddaan nahay khaatumo. Waxaan uga baqahayaa Somaliland iyo Puntland midna ugama baqahayo, waxaan uga baqahayaa dhulbahanta afkiisa laga hayaa wayna muuqataa. Ninku maalinka ay xaaladdan oo kale taagan tahay xiniyihiisa hadduu bannaanka dhigan waayo, Soomaalidu waxay dhahdaa niseefu kaa qaaday, waa niseefu kaa qaaday. Wiilka maanta dhulbaante ee dhulbaante oo 3,000 oo qof oo dhaawaca ay taalo oo 800 oo wiil ay dhibato oo intaad ogeyd madaafiic ku dhacaya ninka dhulbaante saaka oo ololeynaya in SSC ay ku noqoto halkeedii, nin iyo aqligii kaasu nin ma aha, raggu waa 3 nin raga kalkaal qundul udub xuje iyo ana wayka, nin raga ma aha, nin raga kalkaalna ma aha, waxaa idinku badan qundulka udub xujaha idinku badan. Taa aan kasoo gudbo Doorland, isaga waan ogahay wuxuu yahay, iskaha laga siibay meel buura fadhiya, laakiin jaariska la sugaya ma taqaanaa. Doorland muxuu meesha u fadhiyaa? Doorland wuxuu u fadhiyaa in ay tagaan Somaliland oo Ingiriis tago, inuu Puntland tago oo Puntland ay hawsha halkeeda ka bilowdo oo laba dhabanle la geliyo dhulbaante. Intaa wey hadalku. Taa aan ka gudbo
تاشي ماريدين هيا تاشي يا كدرسن هيا ويل كدمان هيا ويل كدمان هيا كبار دا دمان هيسا هو يدا دمان هيسا واتش مهيرت واتا ليرد دقال كم ما أضيال يا عقال دقال كي يمد بوها مايا قال دا يسي يمد ولا يسي يمد يا شكال أغري سانا نمام يسني داريك كاركا محاكا كيرا كرايكا مركات كفتمي ويدين غير كينا ايدين كرهبان حالد والبا ايدين لصو مريان كوا عقاشة ايا قرادية دا يسير كين ديها ايا العابو دا يسان سيني سنمكي اولو العزمي غوحا اللي ايدا اضاء مالين ركا ان لا تاغيرو دادكو كالادن بايوا دينيان هدنا اوغو leaderka adduu xun yahay oo caad qatay yahay oo una hormarkaaga ka shaqeynaynin oo jabkaaga uu ka shaqeynayo leaderku ma waa ina tashato ina cala sokor allah uu naxariistay in la yiraahdo oo suldaan ahaa oo dhintay allah uu naxariistay yo xasan tukri ka yaabay isguuy marmar walba xasan tukri na ciidan buu haystaa markaasuu hanjabi oo sidan u dhiyo markaas waxa sidoo kale wuxuu ku yiri waxa tahay sanam la caabudo kan ka dhaxsaaraya dadka ujeedadeedu maxaa wey ka dhimanaya waa idinka ka furinta ku jira waa idinka ka la dilaya waa idinka ka idinku ciyaarahayana waa ka leaderka iska kiin dhigahaya jamaahiir ay tashabar nisiraya maanta boqol wiil oo boqol ka wiil ay ka kooban yihiin qabiil walba oo dhulbaanta sameeya nin kasta oo faru ay soo gashay garaar hadduu yahay iyo suldaan hadduu yahay iyo sheekh hadduu yahay absha birteeda laga tugto nin walbana ninka wuxuu igaa dish hadir oona la fariyay dagaalamaysay ragga dadka la yirayay nin walba oo jaajo soo walaalkii baa diri jiray heerka markii gaadha baashu way macaanta markaas reebel baa la dilisay aan loo dhiin qaaqay la qabyaalada waan isdhaqaanaa dhubaada ugu waad ku badisaanay anuu shaa tashigaasaan insiinaya مستقبل كينو قاعد تيجي دو كتيرة كو اللي ركا يدينها كو جرادية دا يدينها كو سياسية دا يدينها هالكا هدا يدين دجان أو هالكا أي مرة يا ساك أو أي نو أجنهاي أو قال الدجال الكمر كي لا قار سيا عيا إنه أرك إنه جراد الشيء كان هيا والله بالله تلاه إن إذا دنتي نجارين تدبي إلا سيدات جرادي لا يدبطه والله إن إذا دنتي نجارين والله إن إذا غير كي نجارين garaada waa samaysanaysaan kuwa idiin adeegaad samaysanaysaan nin dhulbaanta ah oo baarlamaanka somalilan puntland ah oo shalay waxaan arkahayay leh somalilan bay ka mid yihiin waxay ka mid yihiin puntland inta la kala guray maxaa la kala guranayaa sheekada laydinku sigahayaan idiin sheegaya hal nin oo xildhibaan ah haddii laga soo xulo dhulkiina ninka soo xulay ee keenay xabad ku dhufta maradalkayga dhegeysta حبتكم دفتر يا نكا كان يا حبتكم دفتر أروني نو وتشي جرا للدلي يا إنا أروكو وتشي كو أجادنا الدنيا هاي جرا الدنيا هاي نبيعها الدنيا هاي من نو وتشي حتى إذا سنا يرين كو وحنا نصوح ولا ينالة داري وتشي داري وحور ربي عادي يا حبتنا يتاجران يا كاري إلا يدعو دو سلوحنا كالو لابتو حاسي الله يا رحمة تقانا رقو حان كما مولي أقانا من كما موسي مسا إنانو ناي أوتو لما ميرتو نو تاي مسا الله نكاني يدغين ومبراشيك مميدك مسارا يو نكا إغم بار مكرا ومبراشيك تو نولبانتا إسكي لارين هيين كوي آيو تغين هين مساحة دو تغين waxaa anagu aan rabnaa haddaydaan na yeelaynin anagu waxaan rabnaa lixdankii in lagu laabto horta buntland nimanka la yidhaahdo ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay dulmi meesha lagu sameeyo inuu dulmigaas uu ka dhacaayo oo dulmi ay ku dhammaanaysa boqol iyo labaatan iyo shan baatiin mana shargaraynaysaan waxaad ii dhegaysanaysaan I don't know shaksi walba oo shan jeer shargaray baa halka waxaa anagu aan rabnaa haddaydaan haddaad noo soo gurmateen oo walaalaha naatiin waxaan rabnaa waa inaan rabno waa inaad noo yeeshaan oo waxa la isku hayay muxuu ahaa
قف يعود هلا هذه إيه لحن كي هلا هذا لحن كي مالو خصبي يجو رسي أنا حبضو دعوة كو خصب راين أرين تينا محل الرجعي داري حاجة كلو حور رجعي أرين ما شرته كسلو جابه محل الرجعي هلا صاح ولا حل دبان نادي لحن ريان نور كقلو والبا صاح وشو وشادي لما كان رسام ماشي كتيرته وخاتو ما صاح وشو بدنا بكم ديهيني وداري يا دوغو يركا ابي سوس كو ودا هرسن ما جرتنا انت واسل ودوغيا جيم لي دين دغاي راي انا ارد رون دي شغاي ادوكو وحا الله اذا ولا الله نهي بين السيان عدو ما لا دغالبينا وارتي لكن اوغادا احمد مدوبه نيكي لودن جيري يا مركي ما مولودا لديساي و خو يري خاتمو يي بودلان يي تشبلان سدخدا ما مولاي نولا تكنو خاتمو ان مامول كدغنو عبد الوري قاس شركه وكا كاي مرخاتيال بيلادا سو سياسي تجين ما شركة وكاكا غات بدل ما تكل غيب ليسا اوكي تاكس وكذب فرولا او سدح مليون وتايمين انجلس بيان نور كينا بحين كرام بدل ان يسول من نسين كرامايا يا تاكو كذب maanta koobidinta koobidinta maanta min raga ama geesi ilaahay ma xiro kuwa badan waa khaldan tahay inoo buldaan oo meelaha dhawaaqay waa arkaa anuu waxa jira xaqiiqda ku riftaan waa iron keenina taan ka gudbo tashiyana disinaya waxa weeye xiriyiin nafuula سماها كو حساب تمنا بدلها كو حساب تمنا هرتها كو حساب تمنا ربان توحينيها قفل قعن كو اقهي نمكا افسامها داي كو هيليان ان امسان هيا دي دقال ايدور او ودا قلا ودعو ان اي قلا هيان ان امسان هيا بقل كي ببقل حاسد نيما كو هيلين مهيان والله داعد بك النقريان dulmi meesha lagu sameeyo dulmi ba ka soo ifbaha kuwii ay dhiibahayeen kuwii ay gadanayeen ee dad u xigay ee afsame waxaan arkaa hayay nin lebeldaci arahay wafaarahaya wuxuu leeyahay waaski sadow waad noo hiilisay tolli baad noo muujisay kuwa aanu hanti iyo xiniiyo gelinay oonu naf iyo maal dul dhignay oon xitaa istaayirna dhihin baa jira cidda loo wada miyaad garanaysa waa ogaadeen ama kuumada baabsame ma garanaysaa kuwa idiin soo gurmaday ee hartiga idin la ahaa jawaabteeda aan ku siiye kuwa idiin soo gurmaday ee hartiga idin la ahaa ee aadad isu xigteen xagee idiin maraysaa saaka kuwii idiin soo gurmaday ee idiin yimid ee aad lugta ku dhaganaydeen dowladda soomaaliya waqtiga burburtay ilaa waqtiga maanta xagee idiin maraysaa ii sheegadu ma sheegi karti si kalena waan kugu dhigay dakanadaadu maxaad iga reegtay bay ku dhahdaaye maxaad igu aariweyda bay ku dhahdaaye maxaad iga reegtay kuma dhahdo maamaada ma maqashay لق انا كوشي غاي ابسم وكو يقانا